madaxweynaha Soomaaliya Xaj Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray xarun toobar oo xifash shaqo lagu barayay qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir kuwaas oo gaaraya 280 dhalinyaro oo isku jira rag iyo dumar gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa kula dardarmay dhalinyarada inay ka faa'iideystaan toobarkani xaruntan oo ka socda toobar kala duwan ay ka faa'iideysanayaan dhalinyaradii gobolka Banaadir degmooyinkii gobolka qaar ka mid ah oo ilaa 180 dhalinyaro ah oo gabdho iyo wiilal isugu jirto ay ka faa'iideysanayaan waa fursad aan isleeyahay waxaan nasiib u yeeshay dhalinyarada xilligan fursadda u heshay maanta waxaa tihiin dhalinyaro rajo fiican ka qabo noloshooda inay maareeyaan meeshii shalay gidaaradaad fadhi lahaadeen inaad maanta halkaa intaad timaadin wax ku baratiin annagana fursaday noo tahay dhiirigelin inaan siinaysaa in dhalinyarada inaan u abuurno shaqooyin inaan u abuurno maaragtay xirfad inaan u abuurno aqoon aysan shalay lahayn inay maanta ay kororsadaan fursaday noo tahay madaxweynaha soomaaliya Xaj Sheekh Maxamuud ayaa dhalinyarada toobarta u socday kula tartarmay inay ka qayb qaataan dubdhiska dalka aana helaynaa tababar hadda ku jirna xirfadaha barateen xirfadaasaa keenaysaba mushaarka laakiin qofka soomaaliga ee maanta soomaaliya ku nool sidiisaba shaqo la'aan ma noqon karo shaqo waa buuxda soddonka dhalinyarada ah oo degmada Boondheere ka tirsan hadday intay israacdo ninka maqaasiinka haysta u tagtay dhaada laba kiisho shamiinta aan ka rabna oo midka baabuurka qataarka ah wada ay u tagtay ay dhaado dhagax aan ka rabna inaan noo keento ama carro wax lagu dhiso aan ka rabna oo kan bulukeetiga sameeyay intay u tagtay dhaada adiga 10 bulukeeti aan ka rabna kaas kale intay u tagaan 5 bulukeeti aan ka rabna oo maxaan ku yiraahday gaariga qataarka walaal aniga carrabaab idin keenay laakiin shamiinta ma haysta baalkii shidaal ma haysta hadduu idin dhaho gabadha shidaalka gasha adiga 2 litr nasi caalina maxuu 3 litr ka qaadkaas isu geysin 10 litr shidaal ku shubeed carra halkaari ku carra aanu keen liiraad derbigi ma dhismaayo laakiin hal qof keligeed ma dhisay soddonkiina awood istaagtay qof keligeed hadduu socdo dhig tago ninka maqaarka joogta u tago u yiraahdo Cabdishakuur Cabdi Xaashi Star TV magaalada Muqdisho